Abdullahi Hassan Cabdi Toosane gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in degmada Afgooye saacadihii la soo dhaafay ay dad badan ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale degmada laga dareemayo saameynta cudurka oo dhibaato ba'an ku haya wadamo badan, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ayaa sheegay in dadka cudurka uu ku dhacay uu qayb ka yahay isaga, isla markaasina uu ka bogsaday. Haatan xaaladiisa ay wanaagsan tahay sida uu sheegay. Rag badan oo saaxiibmanaya waa ku dhacay. Waxaa la ii sheegay in maaragtay qaar geeriyooday oo asxaabtayda, waxaa la ii sheegay inuu asigaas ahaa. Marka alxamdulilaahi oo maaragta aada degmada Afgooye ugu jiraa, balse abdu maxaad meedaani oo culay zaa'ida inuu shacabka ku hayo oo inta anba wax laga qaban waayey ee la gudbiyey anba wax laga qabtay isbitaalada degmada Afgooye ayaa haya. Marka insha allah qaybta wasaaradda caafimaadka ee Afgooye u qaadaysan ayaa haysa. anigu laakiin ma cadday karo, balse waxaan cadday karaa in Afgooye kanoona uu soo galay oo dad badana u xanuunsanaya. Maaragtay anigu dhiiga la ii sheegay oo hadal baan qabo, hadal ba waxoogaa taaxay leeyahay. Anigaan ku dhiiga waxoogaa xisaabtay, sida aan dareemaa inuu karoonayaan u malaynaa cudur aan hadda arkay ayaan hore aan ay inuu asiga aan u malaynayo. Haddana ilaahay iga kaagaciyo, aan aad iyo aad uga labana wiyoogu. Aniga cudurkaas waxaan dareemay wax hargab camal oo dhuunta i goynaya ayaan dareemay kowdii hore. Alxamdulillaah, markii aan dareemayna waxyaabo badanaan iskula tacaalay. Qandhaan dareemay, xoogaa carafta oo iga tagtaan dareemay. Waxaan dareemay muxuu ahaa jaashikoon iyo dhalaam inaan dareemay, ulays fara badan, qandho inaan dareemay, qandho zaa'idaan dareemay, iyo lafa xanuun, madax xanuun zaa'idaan dareemay. Laakiin alxamdulillah dadaal fara badan ayaan aniga isku sameeyey, ilaahayna waa igu gargaarkaas, ilaahayna waa igu gargaaray. Marka baalkaani oo baalku waa qandho badan yahay, aada u qandho badan yahay, madax xanuun zaa'ida uu leeyahay, lafa xanuun uu leeyahay. Waxaan dareemay xoolaha oo duno ayaa igu degdegay, oo duno ayaan dareemayay, oo duno ayaan dareemayay xoolaha neefta oo igu marmarka qaar igu xirmaysaan dareemayay. Marka nin culayso fara badanaan ka dareemay, laakiin hadda alxamdulillah ilaahay aada ugu gargaaray, aadana uga ladnahay. Wax ka bogsooday ani waa ka kaagacay. Degmada Afgooye iyo meelo badan oo ka mid ah waddanka ayaa waxaa laga diiwaangeliyey kiisas la xiriira cudurka COVID-19. Dhadhanka iyo carafta oo kaalunta waa astaamaha lagu garto cudurka COVID-19, waxaana intaasi hadda la daalaa dhacaya dadka intiisa badan.